النبي عليه الصلاة والسلام يقول ليه عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. النبي عليه الصلاة والسلام يقول ليه عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. وحين كله لي نبي عليه الصلاة والسلام سمعين النبي عليه الصلاة والسلام وآه إله سبحانه وتعالى وفي كسر دجي وسبب فعلا موتس يقول. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ذوي التقى. وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. دوادياشا نقل سعودو شاشة دان تيبيق عالمي كالسن وبرامج كيني براء صحابي وصعدها نقول أتكدى وطان تيبيق كالسن انت بدلنا عن كسو قادنا تاريخ نولادك صحابة الكرام رضوان الله عليهم إلهي سبحانه وتعالى وحن كان رجينا أن التاريخ داس إنو شاكي نمر والبو إن فائدوين كان معنا تشيقنو إن نقوط ميد لويليو قائلها ميد كأخرنا يؤيو كوا مغلا يبا إكفا إذان ويمارتي إلهي سبحانه وتعالى ودوا ذان محايا لمركا أن التاريخ أخرنو معناه دو حوي إنو درسي عشر كقادنو إماها شاك حرير إسكاسو عطو. الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى وحوينو يسري إنا نسي مسلسلة وصو بالله ونعنه وكسو بالله بينه سحابك جليل كأها النبي عليه الصلاة والسلام صاحبك أها بالله لكم أقعابي إذ يقول لصاحبه لا تحزن. إلهي تبارك وتعالى ولا النبي محمد كلها لي صاحبك لا تحزن إن الله معنا. سحابك جليل كأها ينكسو بالله ونعنه الحمد لله ونصوده ما إني عشرة مبشرين بالجنة. إلهي بقى سبحانه وتعالى أنت أصدن كما أتسن مربوط بدون سي أخرى النمالين بس سحابي أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه متكمدة ayaan toosh ku ifin oo ma aragtay dul istaageynay saxaabiga aan caawa idin sido ama maanta idin sido dadku qaarna habeen bay u taa qaarna maalin waxa weeyaan saxaabi ahaa boqor ama sultaan reer bani xaniifa wiiciisana waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa lagu magacaabaa thumaamatu ibnu uthaalin fa thumaamatu قيل من أقيال العرب في الجاهلية وسيد من سادات بني حنيفة المرموقين. نينك اللي يرى هذا ثمامة وحين عادنا هذا مرة بين قف كرت شاب نقف كان قف كويهاي كشاك إنه كيف كان إسلامه إسلام كي سدوها إيو أنت ومحو دين تؤتري إيو محان كاقا ذكرنا فوائد أنا أنت بدا كهل الله سحابي أن كهل إنه قبل إسلامي أنتو سن إسلام وحوها أما مركو إسلامي أو إحتاسين نقضي إن أها مركو هرنا قيل من أقيال العرب ما دحدا أما السلاطين تأمدك الله بغرضه ما عرفت في الجاهلية إن قبل الإسلام جاهلية جبتين إنه حوها ذاتك ما عرفت تكسو عنه فرت الوجود إلا أمانو كم دها هو سيد من سادات بني حنيفة ريب بني حنيفة السلطان كودي أما جرات كودي أما مراق كودي أما وغاس كودي متكمد وهاوي انت وحاو دايريد انو هادتك المرموقين سيدا قارك ايش اللغو هايو او لكراميو او لعزيو. اوكي كيف كان اسلامه سوكسو اسلامي سندي صدحات سندي لحاد هجرية ده نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عليه وحاو قوان صلي ان يوسع نطاق الدعوة الى الله تبارك وتعالى انو فيديو دعودي لأنه حيث بعد صلح حديبية هشيسك حديبية كدب نبي حوق عن صدق قرار كو قاتئين الدعودة في الدو أي كو في الدو قاب نبادات دين تما الدين السلام ده قال يوحى مرك النبي هشيس بخصوا بحي سنة دي سديدات سنة دي اللحاد الهجرية ده في السنة السادسة للهجرة سنة دي اللحاد الهجرية دي نبي محمد صلى الله عليه وسلم هو عليه عزم وحوق عن صدق إنه أن يوسع نطاق الدعوة إلى الله تبارك وتعالى إنه في ذي دعوة إلى الله تبارك وتعالى إن مركا وحال قري ثمانية كتب إلى ملوك العرب والعجم سدد دنبال أما ورق بعل قري لغنك للدرايو ملوك العرب والعجم بقرد عربات ونين كان بكم دي هاي إذا كان كوها اللغة العربية سيدا كسرى وما أرتي فرصة أن كتلنا يسي لودر السحابي جيلك عبد الله بن حذافة السهمي مركا
nabiga maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninkan kan wuxuu ka mid ahaa dadkii waraaqihii dacwada ay gaartay. hadafkuna muxuu ahaa wabacaa biha ilayhim yadcuuhum fiiha ila alislaam. danta iyo ujeedka laga leeyahayna waxay tahay inay dadka diintu gaarto, oynan ma la imaanin maalinta qiyaamaha diin iyo khayr nama soo gaarin. lanlaa yakuuna cala naasi maratay isagu noqon xuja cinda allahi tabaaraka watacaala, maalinta ilaahay uu weydiin doono addoommadiisa. alam taatikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada. maalintaas su-aalaha la weydiinayo war maysan idin imaan rusul? ay dhahayaan qaaluu bala, nacam way noo timid, walaakin xaqad kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. oy leyin dee maaragtay kalamada xaq ahayd maaragtay cadaabkii waa naga salamarayo cadaabkan maaragtay marmarsiyo raadinayaan wa. marka ninkaas aan ka hadlayno maanta macaawa wuxuu u ahaa dadkii waraaqihii nabi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay gaareen. maxaa uu sameeyey marka radulficligii ka dhashay muxuu ahaa? marka warqadda u timid muxuu ku dhaqaaqay? kisro kale warqaddii markii loo keenay waa uu jarjeexay. qiso dheer buu lahaayo waan ka soo hadalnay. ninka kan markay warqadda u timid tallaabadu ku dhaqaaqa maxay ahayd? inuu ka santaago walicraadi canha, inuuba ka jeesto. oo wa akhadatu alcizatu bilithmi, xumaantii isla weyninkiiba xumaan bay kusii qaaday, isla weynin buu u qaaday iyo caro. fa asama udunayhi can samaaci dacwati alxaqi walkhayri, dhagahuuna ka gufaystay ama ka cufaystay in uu u dhag raariciyo wanaaggan iyo khayrkan lagu baaqaayo. intaa keliya ma aha, shaydaan baa u taliyey oo go-aankii waraaqdii khayrka loogu baaqaayo shar buu asagana uusoo istaagay. oo wuxuu go-aansaday biqatli rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh inuu nabiga ka takhalluso. intaa kale miya maya, iyo wawacdi dacwatihi macahu, iyo inuu la aasaba dacwadiis inuu nabiga dilay caleyhi salaatu wasalaam dacwadan iyo wanaaggan uwadan uuba la aasaba. fada'aba yatanax maarata, wuxuu u gudagalay inuu raadinaayo an yataxayanu alfurs lilqadaa cala nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu baadi goob u galo siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga takhallusu lahaa. jeer uu hadafku iyo dantuu lahaa wakaada tatimu aljariimatu shancaau lawlaa anna axada acmaamih sanaahu can cazmihi fi aakhir laxdatin. waxaaba qarkii u fuushay jariimadii xumayd ee feesha xumayd ee uu ku haminayay ee ku tamaninayay ee uu lahaa nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kaga takhallus inay u hirgeli rabtay hadduubasan jiri lahayn baa layidhi adeerkii oo talo kala siiyey. oo yurniyahow ninkan adig keliya kuguma wajahno, caalamka oo dhan buu u wajahan yahay. maxaad ku daba dhigo dadaalkiisa maaragtay iyo maaragtay ka takhaluskiisa ama u dhammayntiisa maxaa kugu jaanjaamay ama maxaa kugu maaragtay ku daba dhigay? ninkan warqad buu kusoo diray ka leex. laakiin fanaja allahu nabiyahu min sharih, fanaja allahu nabiyahu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi min sharih, ilaahay tabaaraka watacaala shartii iyo ninka magartii iyo dhagartii uu watay waa uu ka badbaadiyey nabigiisa maxamed aha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. laakiin intaa kumuusan ekaanin ninkii la yidhaahdo Thumaamah ibnu Uthaal, intaas kumuusan ekaanin, bal wuxuu dabargoyn iyo layn ugu dhaqaaqay asxaabtii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xayu jacala yatarabasu bihim xata dafira bicadadin minhum waqatalahum shara qatlih, ilaa uu bilaabay inuu gaadgaad isgaadgaad waxay yidhaahdaan iyo u dhakasho inuu ku bilaabo. jeeray gacantiisa kusoo dhaceen dhowr saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, tiro dhowr ay kusoo dhaceen. waqatalahum, uu laayay. shara qatlihi, dilitaankii midii ugu foosha xumayd uu ku dilay. nabiga calayhi salaatu wasalaam aada buu uga carooday. qof aad khayr ugu baaqays oo janno iyo wanaag ugu baaqays, ila anna nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh adduunye kama doonayn. ilaahay baa daaciya, wallahu yadcuu ilaa daari salaam, ilahay baa dadka wanaaga ugu baaqaayo. nabigeenna maxamedna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wakaana daaciyan ila allah, daaci buu ahaa, bashiir buu ahaa, nadiir buu ahaa, wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraajan muniira. marka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu arkay ninkan ficilka foosha xun ee ku dhaqaaqay ee uu ku leynayo saxaabatu lkiraam ridwaanullahi calayhim asxaabtii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu ku xukumay dil togasho ah meesha lagu arko. fa ahdara nabiy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh damahu, nebigu wuxuu banay in dhiiggiisa la daadiyo. wa aclana dalika fii asxaabihi, asxaabtiisana waxa uu maaragtay ogeysiiyey sidaas. ninkaasi meesha lagu arko
in lagu dilo, laana dhiigga asxaabtu banayst, waraag baa loogu baaqay, xumaan buu ku bedelay. Nabigu wuxuu ka caroon asxaabta nabigu weliba iska laynayo midku qabtaba quri si foolxumaa dilkaa isdhaamo inuu maaratay san ka jaro, dhagaha jaro, gacmaha gooyo, si bahdil maaratay oo bahdilan uu u laayo saxaabatu lkiraam ridwaanullahi calayhim. Laakiin wuxuu ilaahay qadaraa qadaran, lam yamdi cala dalika dawiilu waqtin xataa cazama Thumaamatu ibnu Uthaalin cala adaa'i lcumra. Muddo yar kadib ninkii la yidhaahdo Thumaama ibnu Uthaalin waxa uu go'aansaday inuu cumro soo guto, oo cumrada waana soo sheegnay oo gaaladu waxay ahaayeen kuwa soo booqda kacbada. Hadafka iyo danta ay ka leeyihiin waxay liyatabarakuu asnaama alkacbati, asnaamta kacbada taallo inay soo barakaystaan. Wa uu soo dhaqaaqay muwalliyan wajhahu shatra almakka, asagoo xagga ayo maka u socdo. Wa huwa asagoo waliba niyadiisu ay tahay bitawaafi xawla alkacbati waldhabxi liasnaamiha, inuu soo dawaafo kacbada gowracna soo sameeyo oo usoo sameeyo liasnaamiha, asnaamta meeshaa tiilay. وبينما كان ثمامة في بعض طريقه قريبا من المدينة نزلت به نازلة لم تقع له في حسبانه. انتو وددي كسي جري نينك اللي يراه ثمامة ميل ادو مقالة دي مدينة مركو مرايو ايا وحا ماشو كو قبستا وحا اوسا مسكح دي مانكا مرابا كسو ردنين اما مانكا مسكح دي مرابا كسو دعين لحظة وحا اقلي عيدا با اقلي sirdoonki nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhaxda uga laana waxaa jira niman roonda ah oo soo wareego oo magaalada duleedkeeda iyo maaragtay nawaaxigeeda xawaashi lmadiina magaalada nawaaxigeeda saa usoo eego oo roonda ah oo maaragtay kormeer ah, hadafkana uu yahay say u eegaan man yadruqu lmadiinata taariqun, qofka soo gelay magaalada madiina oo maaragtay ou yuriiduhaa muctadin bisharin, mid shardoon ah oo magaalada kusoo xadgudbayo say iskaga qabtaan. Waana tactic military wey oo qaabka ciidanka isticmaala wey. Taasna waxaan kala baxaynaa walaal, faa'iida kooda waxay tahay in islaamka waa islaam foojigan, inuu islaamka yahay islaam aanan keliya ku mashquulsanan cibaada sujuud iyo salaad, laakiin islaam yahay bulshada inuu badbaadiyo, waxa bannaan kaga imaanayo, waxa gudaha ka dhacayo, inuu lahaa booliis, inuu lahaa military, inuu lahaa nidaam iyo maaragtay tanziimu ku socday, oo ciidamo foojigan oo u carbiyeysan inay bannaanka waxa duleedka magaalada ka dhacayo ay kontrolaan inay jireen waa tahay. Ciidankii oo socdo baa waxay gacanta ninkaan iska socdo weliba isagana socdo safarey ah oo dhinacaasi u socdo maaragtay Maka ayay dhexda u galeen, gacantay ku qabteen. Marka way qabteen, markay qabteen maxay sameeyeen? Waxay usoo kaxayna xagga iyo maaragtay dhinacii masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya kumaysan akaanina waxay ku xireen saariyatin min sawaari almasjid, tirarkii masaajidka mid ka mid a ku xireen, ayako ka dhul sugaya ama ka war sugaya nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwa adeeco nebi calayhi salaatu wasalaam fii kulli xaalin, hadduu ciidan yahay, hadduu yahay maaragtay daaci, hadduu shaqo qabana, wax walba waxay ka talagelinaya nebi maxamed. Waana sida loo baahan yahay in dadku ay madax iyo mijalla yihiin, dadku qaar ismaamulo la kala dambeeyo, nebigaa laga dhul sugaya tallaabadu ka qaadi doono, aw an ya'mura fiihi biamri, ama uu wax uu ku taliyo salaadii. Marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo baxay, walamaa kharaja annabiyu calayhi salaatu wasalaam ila almasjidi wa hama bidukhuuli fiihi ra'aa Thumaamata marbuutan fi saariya faqaala liasxaabi, nabiga markuu masaajidka uu soo galay gurigiisa ka soo baxay, guriga masaajidka nabiga markala dheereen uu saa usoo galay, misena wuxuu arkay ninkii ahaa Thumaama ibnu Uthaalin oo ku qabiran ama ku xiran tiir tiirarkii masaajid ka mid ahaa. waxaan soo sheegnay daqiiqada ka hor in nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninkaasi waxa uu ku xukumay dil toogasha ah, hadafkuna uu ahaa dadka soo u laayay si maaragtay hal aljazaau min jinsi alcamal, wey qofku wuxuu geystaa loo geystaa waadna cafin karaysaa. Marka saa markaas raggan soo qabta ciidankan gacanta ku dhigay ayuu nebigu wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu ku yidhi atadaruuna man akhadtum, war waxaad qofka aad soo qabateen oo idiin xiran ma garanaysaan buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. qaaluu faqaaluu, waxay dhaheen laa yaa rasuula allah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nebi allow garan mayno, ninkan qofku yaha garan mayna ku dhaheen, misaraax maysan garanayn, ma jirin sawiro muuqaalo ah
oo qofka ka soo horeeyo ama la yaqaan ama TV-da maanta naga daawanaysaan ma jirin, saad ogsoon tihiinba. Laakiin nebiga ninkan waa uu yaqaanay, oo se uu yaqaanay ninka kan magaalada maku imaan jiray, nebigana daacin u ahaa magaalada ku dul wareega jiray. dadku dhihi jiray man yaawiyni waman yansurun yaa ii gargaarayo xataa ubaliqa risaalaati rabbi walahu ljanna, nebiga daacin u ahaa dadka khayrka ugu baaqo. marka ragga gacanta ku dhiga maysan garanayn. nebigeenna muxamed aha salaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu su-aasha weydiiyo ninkaa ma taqaana ilahay nebi allow garan mayno, markaasu wuxuu ku yidhi haada thumaamatu ibni uthaalin alxanafiy, kani waa ninka idin lahaa ninka kani waa horta waa thumaama ibn uthaalin weeyaan alxanafiy ree bani xanifa aha ee faaxsinuu asaara oo faaxsinuu asaara maaragtay wanaajiya ay axsinuu mucaamalata, ninka kan waa thumaama ibn uthaalin, waa ninkaan idin iri meeshaad ku aragtaan lagu dilo. laakiin maanta mar hadduu gacantana soo galay annagu kama argoosanayn, ee wanaajiya macaamilkiisa, eeg islaamka siduu u wanaagsan yahay. islaamku hadafkiisu maaha dadka in la laayo, ninkana maanta haddii la dilo waxa keliya ka xigo naarta waa dilkiisa. haddii la dilo hore naarta ku gelaya. nebigana hadafkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma ahayn dadka in la laayo ay naar ku durursamaan ay naar wada galaan, bal waxaa la sheegaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi marmar ka mid ah in lasoo hormariyo meyd. nebigana uu ooyo calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ku nebi alla waa hebel ahoo ninka gaalka ahay oo saas oo kale ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa axad ka mid a ummadaydii oo naar iga baxsaday. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u taagnaa uu mar walba heegan ugu jiray inqaadu lbashariya, dadka inuu ka badbaadiyo naar. wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ilaah tabaaraka watacala nebi wuxuu usoo diray raxma, raxmatan muhda, raxmad lagu hanuuno, bal uu iska ooyayay waad garanaysaan ilma yaroo yahuudi usoo galay nafbaxayo uu kulahaa qul laa ilaha ila allah, ilmihii oo dhi waaridkood ay dhibi jireen. nebiga calayhi salaatu wasalaam abujahal buu u tegay, uu habeen saq dhexal baa ku gargaracay gaw gaw qaw qaw qaw, waxaa lihi abujahal kelimo cajiib uu yidhi, waqti dambeoo leyda ahayd aada u dambeyso oo saacad dambe ahayd, wuxuu yidhi qofka albaabka ee caawa soo garaacay laba mid buu yidhi, hadduu baahan yahay waxaan hayaan siinayaa buu yidhi, hadduu taladoon yahayna taladaan haya midda ugu wanaagsan baa uga cangelinaya. misena markuu albaabka furay waxaa albaabka hortaagan nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo leh yaaba imaaratay waxaad tidhahdaa qul laa ilaha ila allah, laa ilaha ila dheh saad u badbaadaa dunya aakhiraba. intuu albaabka ku dhufto wuxuu yidhi markhaati baan kaaga ahayn ay timid ay dhaaf. nebiga marka wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qof hadafkiisu uusan ahayn dadka in la laayo ma ahayne in la badbaadiyo oo ummadda jannada lagu baaqo naare laga badbaadiyo ahayd ujeedku. muxuu ku yidhi ninkii shalay ku magac lagu xukumay dilka toogashada maanta gacanta muslimiinta markuu soo galay wuxuu nebigu yidhi war wanaajiya la haystihiini, intaa keliya maya maya amar buu bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. uma rajaca ilayhi, nebigu wuxuu ku laabtay ilahli eelkiisa buu ku laabtay oo waqaala wuxuu ku yidhi ajmicuu maa kaana cindakum min acaamin wabcathuu bihi ilaa thumaamata ibni uthaalin, ehelkiisa buu kusoo laabtay war waxaad cunto haysaan aruuriya, cunto badanna dadka majadka waa la iska baahnaa, guryihiisa nebi guri walba wuxuu yidhi waxaad haysa keena, ninkan maanta la haystaha la siiyo, intaa keliya miya maya. wuxuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi faray in loo liso hashiis, hashi nebiga maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo soo liso fi lguduwi waarawaaxi, subax hore iyo fiidkiiba in loo soo liso hashiisi u amray nebiga calayhi salaatu wasalaam. sidii baa la sameeyey, hashii nebigaa loo soo lisayey, wixii guryaha yaalaa loo keeno cunno ah, waa uu cunay, waa la soo dhaweeyey. leanna qofka markii aada gacanta ku dhigtid waa argaxsan yahay, ninka kanna waa nin dakana qabo, ma lagu dili doonaa, ma lagu dayn doonaa, waa nin rag dhan oo saxaabada nebiga silac u dilay. dhagaha u taagnaa marka dareen baa galay kii hore ka duwan, cuntada cuntada ugu macaaneed baa loo keenay, wuuna maqlayaa hasha nebiga ha la soo liso, masaajidkiina uu ku xiran yahay. markii caloosha loo buuxiyey ee la dharjiyey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, nebigoo doonayo inuu umaarato islaamnimada ku sasabo, islaamnimada u bandhigo. wa qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam waxuu ku yidhi maa cindaka yaa thumaama, wa thumaamow dee waa lagu hayaa maanta, maxbuus baa noo tahay, gacanteennaa ku jirtaa, maxaa islahaysaa waran buu yidhi, caloosha lagu buuxiy bal caqligaaga maskaxda kale la ka waran.
dhaqankii dadkii geesiyada ahaa ay lahaayeen buu ninkan raggii u geysana carbeed buu ka mid ahaa, isla weynna waa jirta. Oo dee ninka markuu boqor hadduu yahay ama garaad yahay, taariikhduu gelayaa wixii laga qoro isgiijis baa gala. Marka waxa uu yidhi fa in taqtul taqtul dha damin wa in tuncim tuncim calaa shaakirin wa in kunta turiidu lmaala fasal tucda minhu maa shi'it. Saddex kelimo ama saddex qodob buu ka dhawaajiyey. Kow, waxa uu yidhi haddaa idishid taqtul dhaa damin, horta nin dhiig leh haa dishido. Kow, haddaa idishid nin dhiig leh oo tal leh quraanje maada diline, nin waxaa dishay dad ka dambeeyaano haddaa idishid in la aari doono, ama nin waxaa dishay dhiig adigu kaa galo rag kaa laayo, waa dhici kara saa nin maarata u qalmaan ah, ayadu waa lagu macnayaa. Marka haddaa idishid nin dhiig leh haa dishido, horta kow. Wa in tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad icafisid oo maanta la sii daayana nacas umaada sii daynine, nin caqli iyo garaad iyo maaragtay aqoon iyo suldaannimo iyo garaadnimo ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqo, waxaanu yidhi cafiska iyo muxuu yahay garanayo nin kuumaha naqaan huu yidhi. Wa in tuncim haddaad icafisood ii nimcaysid weeye, tuncim calaa shaakirin, nin mahadnaqa iyo galadda uu leeyahay garanayana. Waa qodobka labaad. Wa in kunta turiidu lmaala, haddaad hanti u baahan tahay ood maanta adduunya doon tahay, maanta ninkii lacagta laga qaadi lahaa aniga ahayo, ninkii wax laga qaadi lahaa maanta gacanta ku haysaayo, fasal tucda minhu maashid, waxaad doonta sheegta, waxaad doontaan ku dhawaaqa maanta. Ninkii lacagaa laga aruurin lahaa ee waxaad ka qaadan lahaydeen, ama hanti noocay ahaataba, boqorkii reer bani xaniifa ee maaragtay ugu sarreeya maanta gacanteena ku jira, wax la weydiisto. Nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam dan yahaaba kama yeelan qodobadan uu ninkan daldalay, uu iskaga dhaqaaqi fatarakahu, nabigu iskaga tegay yowmayni, laba maalin buuna ka maqnaa. Yuutaa lahu biطacaami waالsharaabi, waxaa loo keenay cunnadii iyo cabiddii, hashi nabigana waa loo lisay. Markii laba maalin kadib uu kusoo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaguu ku xiraya marka ninkan? Ninkan wuxuu ku xiran yahay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, tiirarkiisii tiirar ka mid ah ayaa lagu xiraa oo lagu qabiray. Wuxuu arkayaa saxaabada say u tukanayaan, saxaabatu lkiraam ridwaanullahi calayhim, wuxuu arkayaa macaamalka iyo mucaasharaadka ka dhexeeyo iyo qaabka loo ixtiraamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cunnaa la siinayay, waa la waraabinayay, caanina waa loo keenayay. Laba maalin kadib nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi su-aasha la weydiiyey, maa cindaka yaa thumaama, war thumaamow maxaa isla haysaa waran buu yidhi. Waxa uu yidhi laysa cindii ilaa maa qultu laka min qablu, waxaan ku yidhi oo haddaan kuu sheegay intuu maan hayaa buu yidhi. Fa in tuncim tuncim calaa shaakirin wa in taqtul taqtul dha damin wa in kunta turiidu lmaala fasal tucda minhu maa shi'ta. Saddexda qodob buu ka dhawaajiyey, ku soo celiyey, wuxuu yidhi haddaad cafisidna nin cafiska iyo maaragtay mana sheegashada yaqaanaan ahay, haddaa idishidna nin dhiig leh baan ahay, haddaad hanti iyo adduunya doon tihiinna maanta adduunya sheegtuu yidhi. Fatarakahu, nebigu waa iskaga tegay haddana maalinkii saddexaad, ilaa maalinkii xigtuu nebigu kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi war thumaamow maxaa isla haysaa, markaas wuxuu ku yidhi markaas wuxuu yidhi maa qultu laka ilaa maa waxaan wax kale ku dhihi maayo ilaa wa intaan ku yidhi baan ku leeyahu yidhi. Saddexda qodob haddana kusoo celiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam intaas ninkan waa la wanaajinaya, waa la sooraya, laguma xadgudbin, toojira laguma samayn, lama garaacin, lama dilin. Maanta bedelka markii qof muslima la qabto islaamku igu lahay waxaa rabi inaan ka cadeyno meeshaan inay tahay diinteenu diin, diin xuquuqda ibni aadamka ilaaliso, diin aana qof ku tacadinin. Waxaa laga yahay islaamka inaan magac xun loo sawiri, taariikhda waxyaalaan u akhrayno ee aan inaan ka sheekeyno ay qasab tahay, waa kana islaamka. Islaamka dhabta waa kana, islaamka feyga ka hadli mayno, musawir ka hadli mayno, islaamka dhabta xataa gaalka gacantaada soo gal inaad ku xadgudbin. Islaamka waa islaam xuquuqda xataa xayawaanka ilaaliya, manta gaalada la yidhahda xuquuqda xayawaanka ilaaliyaan, la saxaabatu lkiraam rag baa ku magacownaa abu hurayra, wuxuu ku magacownaa saaxibkii maaragtay yaayurta ama masada ama mukulaasha, waxaa tidhahay xayawaanka ilaalinaya.
نبي عليه الصلاة والسلام وكعنا أنا يقف كحد قطبي هشيسي حوله بوسو دعويني إسلام كوكا هذا هو الإسلام سيد قعنت يقوم وقطع إسلام كو عدا واضح كوضوح الشمس في كبد السماء إسلام كوكا سماء إسلام ضد كمارتي مقع لاستعماله هذانا إسلام كل باتو كوز دوانتان إسلام خاين ماه إسلام كهل منه أمد معرتي أنتو الدعوة سين الله سكوق الحين كهل منه إسلام كهل منه إن مقعي سمك لما غلا نحي إلى دين الشيخ والله غيابا والله يكوع لي مرد هو السفر روح كنت مقال المقدش إن حيلا أنت أو غنى حياة هذا لوي ولا بد يكون يلحق تمك بشي لبي تمنات ديسمبر باهت وحن صور راعي حافظ بندقنا ليش بنك بحي وحن راعي باشان مارتي أدو إدهان بس يروس كمارت حافظ كشقيه واللي بس كبر خير ريمان بس كبر كيسان بصراحة وحن كلش كنا حاوي إسلام بقى مقضي دل سومالي دوي إلهي ما وحد أقرأ عم صنع حيته مركان بس كصور دحق على يراه واللي بعدين وانا سلام السيجار باشان كده وكوجر يا وحن دري من دتك إني استعتابنا يعني شكي ما كجرو وأنيجي والله غي يا بينا نقف إسك عاد إسك هاي شاعرت أنا جم وقتها كلي وحيبة كانت تبنيك كان محوية وهدد دوي والسند وحنا رمين حقيقة واقع قيرو وأنا قرأ والله قرأ البكسمي إن ما أنت مجال مقدس قفك إسلام كركي وتحوج الله ذنيو وأنيك كنا اللي رضا عدنا اللي رأوا كجم وقتها محوس مين دونا رد الفعل يسمحوية مسخرين دونا مسدلي دونا ركب إسلام كعيار وليا ليس الإسلام والله كان إسلام كسحمه إسلام كان هوية الصوماليات إيه معرفت يعني هذا يبين إسقاط إسلام به إسلام كماها إسلام هوية الصوماليات إيه يعني عروق الرئيس إيه كتاب كذا معرفت وبوقت عروتك عن تقول إسقاط حلو أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلّى ليس هذا كاس إسلام لم يسوى الوجرة ولا ليه إسلام كنبت وحوي مدود مري دمرك مدود مري عروتة مدود مري أمد الصوماليات مدتك إله تبارك وتعالى يكسر هرتان ما هي لقى عرو ود الصومال عن كشكاني وكيف ما أنت أنا قلنا نحن مريانا هذا ودنا كده نروح وانجليز كوي. مرك لقى عارك شعائر الإسلام أو ترس أو قشيد. أنا بس ولا كش ولا نحية شوب. معناه هذول ما هي لقى عارف دينت. أنا كان جلعيه. نبي يقول حوشة صلاة ربي وسلامه عليه. إن أيدتكو صوم ردوه وقت قفك مسلم كدين تسا قعانت وكويسو. أي لمتة لبيل نارة. لبيل نارة قعانت وكويسو. كما دي نمرك معناه هذول كتابة الحجابة التورتان. قميصة الردان. كيف جاء إسكسيبتان؟ قر كي سنو الله ثيرتان معنى دماغ قف كأنه سنو إسكام موقته لكن إسلامك نبتة أو الله عصي عن صو صارنو رونتا عن كشان إسلامك وحي ويا وكرة وقرنته إلهي تبارك وتعالى وعب سنو نبي قال محمد صلى الله عليه ربي وسلام عليه نكي وشالا كوما كوحكم يدل كتو وشالا ما أنت هاشي سالول السيا وحي عنا دي قرقا لوكينيا المهم إسائلتين حماسدة نينكي مركو انت ايري فالتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم على اصحابه نبي اصحاب سؤال وحكو يري اطلقوا ثمامه نينكا سيدايا مركب وحكو دقاقه انه فعلك نبي امرك نبي قاتان حرقي كحرنا كفرفرين واطلقوه صراحه وسيدايين نينكو ويابيه اصلا نبتكي سوى عذرا اسلام كماها ان كلمه وعجيب إسلامك ما هذا الكلية فعل وهو أركي وهو اللوغيس وناق اللوغيس إلهي بين مشاكل ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم إله تبارك وتعالى في سورة فصيلة حكول له يهي حمانتا يواناقا مصنو كي كحمي شالا مركا واناقا وقودد كي شالا كحمي مركا مانتا واناقا وقودد واسبدل يا كأنه ولي حميم حتى إسكادا قف مسلنا أولاكا واسكو عريسانتين أدو تلابدان قاد مركا كي كحميني شالا كقوي أدو حريري وتلافونا قاد وواناجي واسبدل يا حلي قف كان محاق نحمري لكن محاق هذا مسعيد سيأخي وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم إلهي بين المشيقين
waxa la soo sheegay inuu wanaaga qofka ku xumay inaad wanaag ugu bedeshid layskama samayn karo ila saabiruun kuwa sabro qof sabir badan qof ilaahay wax ka rajaynayo qof ilaahay ku xiran keliyaa samayn karo duu xadin cadiim meel sarena way gaarayan walaale nasiib buu qofkaasi leeyahay nebigu wuxuu yidhi ninkii shalan xumaysa waxaa la sii daayay maanta waa gaal islaanimadu waa uu diiday laguma qasbin waa loo bandhigay waa uu diiday iska socaaliya marka gaadara thumaamatu min wuthaalin masjida rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi masaajidka nebigu ka baxay kabiisi buu iska qaatay uu dhaqaaqay markuu cabaar socday xawaashi lmadiina markuu daafaha magaalada marayo meel u dhow baqiic weliba de hadda waa isku dhawaatay baqiic iyo masaajidka nebiga hadda dadkii tagaa garanayo isku dhow dahay laakiin markaas dhulkii hawd buu iska ahaa masaajidka nebiga su hadda u waasicsanaana ma ahayn dhinaca iyo baqiic iyo hawdkii iyo geedatibireedka markuu galay ayuu hashiisii iska furtay muxuu sameeyey watadahara min maai meel biyo fadhi uu yimid watadahara min maai biyihii buu isku dahiriyey fa axsana duhuurahu si fiican buu isku dahiray wuu qabaystay wuu isdahiriyey uma caada adraajahu ila almasjid wadadii ku yimid buu haddana kusoo laabtay markaas wuxuu ku dul yimid saxaabadii qayba ka mid oo banaanka dhooban wa qaala wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan cabduhu wa rasuuluh tawxiidkii buu ku dhawaaqay ilaah baan qariya inuu ilaah yahay ilaah kaloo gar lagu caabud uusan jirin nebi maxamedna inuu addoonka ilahay rasuulkiisi yahan qare saxaabada allahu akbar halmar dhawaaq baa dhawaaqay dadka isagoo faraxad iyo wejooda ka muuqata waxaa loo soo dhaqaaqay ilaa rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaam xagga ay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam rag baa la kaftaa marka waxay dhaheen bala kugu dhici weyday intaad xirxirnayd eed ka tirinasnayd ee lagugu soo noqnoqonayay ee uu nebiga kula hadlayay maxaad u tawxiid ku qaadan weysa waa simple waa very easy waa iska fududaydo nebiga inuu kugu farxi lahaayo wuxuu yihi laydhihi maayuu yidhi wuxuu islaamay asagoo la haysta ah asagoo maxbuus ah asagoo qabiran asagoo isdhiibay laakiin anigoo sharaf iyo cizi leh inaa islaamaan rabuu yidhi allahu akbar waa meesha somali kuta haddaad dhiminaysa dhararkaa la iska duwaa kelimaad aada iyo aada u qiimo badan aada u qiimo badan afar qodob ilaa saddex qodob oo wuxuu sheegay diiwaanka galay wuxuu yidhi yaa muxamed nebigu ka wada calayhi salaatu wasalaam wallaahi maa kaana calaa dahri alardi wajhun abgadu ilaya min wajhik ilaah baan ku dhaartee adduunka guudkiisa ama dushiisa ma saarnayn buu yidhi weji aan uga nooco wejiyadaada wejiga aan bini-aadanka la sheego wejigiisa inaan arko oo iga soo horbaxo wejiga uga nabcaa buu yidhi waa kow waqad asbaxa wajhuka alyowm axaba alwujuuhi kulliha ilaya laakiin maanta waa ka gedisan tahay maanta waa maalin cusub kulla yowmin huwa fii shani maanta waa maalin cusub shalay meeshaan jooga ma joogi wallaahi buu yidhi maanta weji la sheego wejigaan ugu jeclahay waa wejigaaga yaa rasuul allah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kow wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye maa kaana diinun abgada ilaya min diinik wallaahi buu yidhi diin ma jirin aan ugu nabcahay ifka aan ugu nabcahay aana ahayn buu yidhi diintaada fa asbaxa diinuka axaba addiini kullihi ilaya diimaha oo dhan marka laga yimaado diintan maanta ugu jeclahay ee ifka saaran waa diintaa la timid buu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye maa kaana baladun abgada ilaya min baladik meel la sheego meesha ugu dhabcaa meeshaad ku nooshay ahayd buu yidhi ama beledka aad joogtid laakiin maanta beled la sheego beledkaan ugu jeclahay waa meeshaad ku nooshay buu yidhi allahu akbar axbaabi alkiraam ninkan maxaa badale ninkan waxaana saxaabadii buu leynayay dhiig fara badan buu galay nacayb buu nabiga u qabay ninkan waxaa badalay akhlaaqdii wanaagsanayd ninkan waxaa badalay sida loo soo dhaweeyey ninkan wuxuu dareemay inuu asaga cadow asaga abuuranayay saxaabadu leynay kumaysan duulin diintooday haysteen wamaa naqamu minhum ila an yuminuu billahi alcasiiz alxamiid ilaah uu rumeeyan keliya ku leynayay waxa uu dareemay in nebi maxamedna waxaanu ka tahay diin oo anzala nebiga looga waxyoodo uu yahay nabiyun muayid min assamaa nebi samada laga ayidayo oo wamaa yantiiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa inuu khayr siduu ogaaday asagana uu meel kala taagnaa wax badan baa u garoos iimaan baa galay qalbigiisi baa isbedelay
wanaagii loo sameynayo dhab u dareem. ilaahayna qalbigiisa wuxuu ku sharaxay islaam, afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih, fahuwa calaa nuurin min rabbih. Nuur baa qalbigiisa galay, nuur baa ku dhacay, iimaan baa ku dhacay. radiya billaahi rabban wabilislaami diina, wuxuu raalli ku noqday ilaahay rabbinimadiisa u qiray, islaamnimu diin u qaatay. qalbigiisi baa mudmainu biliimaan, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub, qalbigeeda waxaa qaboojiyo dikri ilaahi tabaaraka watacaala. waa u isbedelay ninkii, dhinaca kale u istaagay. waxa uu yidhi marka, intaa markuu yidhi buu hadalku darsaday, wuxuu yidhi laqad kuntu asabtu fii asxaabika daman fama aladii tuujibuhu calaya. nebi allah wuxuu yidhi dhiig baan geystay rag badanoo asxaabtaada ka mid aan qoorta u dheereeyey oo aan laayay, maxaa isaaran, maxaa la iga rabaa, waajibka isaaran muxuu yahay, dhiig baan galaye, maxaan ku kafaara gudaa. faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ugu jawaabay laa tathriiba calayka yaa thumaama faina alislaama yajubu maa qabla. allahu akbar, maa axla. hadla maxaa ka hadal macaan, ma filaysa adoo dhiig gacmaha kula jiro oo dhiig laayay, dad laayay oo dhiiggoodi weli uka maaratay seeftaad ku laysay aad gacanta ku sidatid, in sidaan lagugu jawaabo hadal cajiiba wa laa tathriiba calayka yaa thumaama, aan iyo ka aargudasho ma lihid, dakana aad qabtid maanta ma laha. faina alislaama, diinta islaamku yajubu maa qabla, wixii ka hos, wixii hore oo la geystay, waxaad ka noqonaysaa xalay dhalay. wiil yaro xalash, ilmo xalash oo islaamka wixii ka hore wuu burburiyaa wey. aada buu u farxay. wabasharahu bilkhayri aladii katabahu allahu lahu bilislaam, nebigana wuu u bishaaray, wuxuu ku yidhi ilaahay baaba kuu doonay khayrkaane, bishaaraysuu ku yidhi. fambasadat asaariiru thumaamata, wejigiisii baa isfurfuray, lanna khayr baa loogu bishaareeyey. markaasuu wacad mara marka, wallaahi buu yidhi lausiibanna min almushrikiina adcaafa maa asabtu min asxaabik wala adacanna nafsii wasayfii waman macii fii nusratik. cajiib cajiib, qofka walaal wallahi ilaah na badbaadiye, qofka dhan waxa bedelaya waa diinta wey. ninka kan oo rag dhalaynay maanta wuxuu ku leeyahay ilaahay baan ku dhaartay mushrikiinta inta aan shalay adigu kaa gooyaan ka goonaya, naftayda iyo seeftayda iyo ciddaan u taliyana nebi alla adiga u talinay yuri, hoggaankii maanta adiga gacanta ku hay. ninka waxa ku taagan yahay meesha shalay lagu soo qabto taagan yahay, haddana nebigu isku dhiibaya. wamaa kaana limuminin walaa muminatin ida qad allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrih, haddii muminiinta khiyaar ma leh wax walba wuxuu nabiga yidhahday qaadanayeen. waxa uu leeyahy maanta adaan kuu dhiibtay hoggaanka, adaa ii taliyo talada aday gacantaada ku jirtaa rasuulka ilaahayow, gacantaadan kuu dhiibu leeyahy. aad buu leeyahy naftayda iyo seeftaydana gacantaada ku jirtaa, ayuu yidhi. hadalkii buu sii wata, wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow fardoolaydaada baa isoo qabatay, maxbuus baan ahaa, laakiin dantaan usoo baxay waxay ahayd inaan soo cumraystay nebi allow maxaan sameeyaa. nebi wuxuu ku yidhi imdi liadaai cumratik walaakin calaa shareecada ilaahi tabaaraka watacala ee rasuulkiisa, u dhaqaaq in maaragtay aad maaragtay soo cumraystid, laakiin adigoo usoo gudanayo cumradaas sharciga ilaahi tabaaraka watacaala iyo rasuulka wuxuu ku farayo. ninkii la yidhaha thumaama ibnu uthaalin, walaalayaal, meesha uu ku islaamay saan soo sheegnay, cumradii u socdan lagama celin, bal diinteenna eeg siday u qiimo badan tahay, lama dhihin waxaad khuraafaad baha dib u laabo, hore usocaa la yidhi. nebi wuxuu yidhi hore usoco, dib ha u laaban, laakiin mabdai bedel, caqiida hore bedel. waa uu soo dhaqaaqay ilaa qaayatiiba usoo dhaqaaqay xataa balaqa batna maka, inuu ilaa uu soo dhex istaagay dhex bartamay magaalada maka, asagoo weliba ku gilgilayo codkiisii. waxaa la yidhahdaa waa qofkii ugu horreeyey ee si xorriyadeh oo aana gabasho ku jirin talbiyad u qaaday. waxa uu yidhi labbayk allaahuma labbayk labbayka laa shariika laka labbayk in alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka labbayk allaahuma labbayk labbayka laa shariika laka labbayk in alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka. qofka ugu horreeyey ee kelimadaas si aana gabasho lahayn ugu dhawaaqu ahaa walaal, saa sida la sheego talbiyada iyo labbayk allaahuma kusoo galay meesha. maxaa dhacay marka,
قريشي مركي مقشق عراضاس فهبت ويسوبودي مغضبة أيضا عريسا مذعورة أرققحسا واستلت السيوف من أغمادها سيفي بقلك لبحن ويابيهن وركيك على صوغلي واتجهت وحي أسو جيستي نحو الصوت عدك مشو كييري ميسا وحي أتغين ننكي ها ثمام أصال لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك مركو رجي يحصل إنها السارين وإنه سكون عن رفع صوته عدك بكرو سيقاذيبا وهو ينظر إليهم بكبرياء أسو سي إسلوينية وسنتاقيد وكجر تقول لي يعني وا إسلامي وحارتان سمية لأنه يرادوا وضياش واسكميد اسكميد ماه وضيق رفع عداقة وحبضة بوحيرنية وضيق قرمدوق وحبضة بوقيمينية لكن اليدو حاليا بعصبيات إيما ارتفايد نقاذ إسلامك ما فهم فتى من فتيان قريش أن يرديه إنا يرعى اليد قريشة كاملة مركي وحوض عنه قدام يا وضيق فأخذوا على يدي قعمه كقبتين وقالوا عكونا ويحك أتعلم من هذا ورنيه هو كان متقنك أسياف أسوى قادمات قرني سابق كلهن إنه ثمامة ابن أثال اليما إنك رير يمام ويان أكاذبينهن والله من إن أسبتموه بسوء قطع قومه عمارة الدئة أنك حكوصة ميسان سفر كيني يوحي إنه بحقو يكسماني أو جد قوي لأنه حال يدا عيرت قريش أما سفريد وحسين مرجلا رير يمام يسيد أحمر جنوي وحينا وأماتونا جوعا قاجا وما بينا هدو دي سفر كيو بحقوين ولا سمعون قبتين اللي صاروا بحقو يوند مانينا بينهن إنا يهو عقد ديقو واضح انت امركي او يراهن وضياشي قريشات وحيسمين عادوا سيوفهم الى اغمادها سيفوه ذي بيقلكوا عشتين وقالوا بركاس عضي وصبحين وحيكونهن يا ثمامة وثمامو ما بك ومحاك ودعي مياد فلاقو ذي مياد دين تكبح ذي مركاس حيور مايا بل وحان راعي الدين مده وخير بني ولي بانتا كلمة وحيكو يري إن النبي نبتين وأن أجهي هذا سرع ويسان دعوة الخير كالنبي عليه الصلاة والسلام وحأويري ومتكن قد ضم بسرع وياه وحأويري هل قمدي أجهي لميسان وحندل ندل نيجي دونا عن قبتين أنت أسمرك ويري وكنقع عبادي سجلة تلبيدي سيل بيك اللهم لبيك إنه صادوا في ضبط جير إن سعي صفا وغرمروا إن ما ضحير الشري كذب حوله ومركز الجورع وموسى الجورع يعني أصنامتي السجى ما أرسل كلا أيو سمي إله تبارك وتعالى سو دواني وأوصل لعطي حكوا صلاة مجالدي سي مركب عنا قبتين بوصارة عنا قبتين بوصاري إن أنا هل قمدي أن لوجد بين حاجة يس ألعطي كسو قاعد جن عسنا وكحيره أرنتي وعرك إسكو شرعت مركب وحاد عضي إن فارتفعت الأسعار وفشل الجوع في الناس واشتد عليهم الكرب حتى خافوا على أنفسهم وأبنائهم إن وحد الله سعر كباب سعر بر بادعي وحكد أحد الله عجاج أحد الله عضي كرب يقول بكوب اللوضي ضدك عبسي بقى شيء عروته هلاك زمان جوع يجاج وهلاك زمان أنت كذب محادعي ورقد بيا قرآن النبي محمد عليه الصلاة والسلام شال ماشي جوجا بالفير شال النبي عيريا ما كان بحيان ما أنت صحيح وعلى عليا وحيد النبي الله كاجما يقول حليم محمد وكاجما ربنا إن أد جويسد تلك قرابة هذا نيجي ذي قرابة هل حريريو مي أنا أهل كاجي هين مي أنا قرابة هين ما حتى نين كان جيني ونقص صدرتي وهذا كاتل قاضري ولي بحوس الرعيا فقتلت الآباء بالسيف أبياشي وياشي اللي قانا بيجهل رجنا سيف صار كليس وأمت الأبناء بالجوع عروتنا ما أنت باهبة كدلي سامية نقل هذا إن كان هنوسو داي معرتي وح أو معرتي عن حقه ذو نص عمره نبي الرحيم بوها رؤوف وها ولا إيك كم سؤال قصني نبي مركب ورقد بو أمر إلا قرء ثم مكير ورسكس ودا إن شاء الله تعالى مرة وحنفرنا تلفون هذا بإذن الله تبارك وتعالى وحنمر وفرد وأنا بإذن الله تبارك تلفون سؤال سؤال إسكي جودين نبي عليه الصلاة والسلام مركب مركب وح أو أمر إن ورق القرء سلو وسو دايو بل عنقبتين كان أوصاري سحابي كان جريلك إن مر الله لمرك ورقدي وهلي ثمامة أي فرحي نحير والله وأمرك النبي حضو إلى سيودنا وسيودها إلى قيام الساعة أنت النولة هاي وسيود الهابير لكن سمعا وطاعا لبيك وسعديك يا رسول الله كأداعي وكمغر رسولك لهيو حتى أنك قاضي يا بير عنقبتين كان كوهيو ماشي ونك قاضي
نبي عليه الصلاه والسلام شو حكفها منا سو يا رحيم رحمه دي سيوتهي رحمه ادي يا دوراكسن قلبي يس الله تبارك وتعالى وها قلبي رقيق ومدوه ولا لا يلمك النبي عليه الصلاه والسلام الا انتو كغوريوني ثمام النبي وغرب تاغنا من تدت به الحياه انتو نولا نبي عليه الصلاه والسلام وحو قف الى ليو عهدي يا بلنتو نبي لا عليه الصلاه والسلام الا النبي عليه الصلاه والسلام ولو كل مبر او دقاق حكا الى الرفيق الاعلى عربتنا اي غشو اي بلودو ده اني كبحان دين الله تبارك وتعالى جماعات يا مارت واحدا بعد واحد الا هو صبحي نين نبي نبا شيغني نين نبي نبا شيغني او كدشه قبيله نين ريبني حنيفه وكا سو دابهي نين ليراهد مسيلمه الكذاب ليراهدو ريبني حنيفه ولا انا نبي بان هيبه او دد كله نبي عليه الصلاه والسلام انيغا يا اسغبا لبا نبي بان هيو مركو دينتو انا مارت خلك لا وريغي arinki ba hadana faafay rag badan oo talki reebani xaniifa raacay li casabiye iyo qabiil u raacay odayga markaa hadlay sumaam aha hadal wuxuu ku hadlay diwaanka galay wuxuu yiri dadkii wala hadlay iyyakum wa hadha al-amr al-mudhlim alladhi la nura fihi iyyakum wa ruuha idinkaga digayaa wuxuu yiri hadha al-amr arinkan ee mugdiga ah ee ama nur kale ahayn ninka kan ee nabinimada sheeganayo waxbana kama jiraan way wallahi buu yiri ilaahay baan ku dhaartay وهوك يهلاك عدي الرعضة نكام بيه ولوها لك سمية لأنه حويري إنه لا يجتمع النبيان في وقت واحد هل وقتي لبا النبي مصوبة تلافونا مرة وحالين سوق ردو هالكاس سيدي مركاس ايوقا يبغاتان داتك وعلى سوق ردو نبي إذن الله تبارك وتعالى مركو حويري لبا النبي لبا النبي هل وقتي مصوبة بحان بيه وهذا الآن نعي كرين وأن محمدا رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه لا نبي بعده نبي محمد ورسولك إلهي نبينا كما دم بيوري ولا نبي يشرك معه نبي شرك لا وحلو ذا قنا مجرو يوري صلوات ربي وسلامه عليه انت كذب ثم قرأ عليهم وعقود الأخير كتابك إلهي تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير آيات سكوت الأخرى أما آيات كاس سكوت الأخرى من سورة غافر حاميم والله أعلم يراده تنزيل الكتاب كتابك ومد منزل من الله كتاب لسودة جيو من الله إلى حق سكي مدوي العزيز إلهي غالبك دوما ديسي العليم إلهي أغالك بدنا وحول بكور قبي غافر الذنب الله الذنب يد دافي وقابل التوب لمن تاب إليه توبضنا كأقبل يعدي أصول الله بتاي شديد العقاب إله عذابك سأود دريهي وإنه لغفور رحيم وهدنوي إن ذوي طول إلهي أود عمارتي أود أصونا ربي تبارك وتعالى لا إله إلا هو إله قرلو عابدنا مجرم إليه حق إسان المصير ماشاء الله لابنا ينا يولك الله نقونا ينا وحق إلهي تبارك وتعالى ثم قال وحاويري أين كلام الله هذا من قول مسيلمة هذا الكان هذا أخري قول كان هذا أخري إيه هذا الكي مسيلمة حقي مسيلمة حقي سيقال يا بيري مسيلمة وحويري أنا القرآن ما أخرنا يا مركة كلمة أنا أخرين قست أو قرآن كان يقول حقي سقاب قرآن بأخرين يا يا دفدع نقي ما تنقين لا شراب لا الشراب لا الشراب تمنعين ولا الماء تكدرين يا دفدع نقي ما تنقين لا الشراب تمنعين ولا الماء تكدرين إلها من كل داري قرآن كذا مغليسين وحان لسكون ودوبين قزع بلات كذا مغليسين قلبك السليم كحتى ما قادن كرو ما حاول يوم تغادي أنا معنينه لا حاول يري يا دفدع يا دفدع نقي ما تنقين لا الشراب تمنعين ولا الماء تكدرين يا دفدع دفدع حاليا رها ورهو نقي ما تنقين قيل قيلي وأفكا هذا هفر ناضو وسك قيل قيلي أنت قيل كريس ورهو أنت قيل كريس قيل قيلي ويري لا الشراب تمنعين أنك نومد ديدي كريس بيوي لأنه قلنا سارهو ما أنت بدل ملاها بيها يكا قيل قيلي ولا الماء تكدرين بيها انا ما دوقين كريس تسبود قيل هذه وحاسنا بيها عم نو انا ما دوقين كرام بوي
intaas qur'aanka dhiga xaggiis wuxuu yidhi aniga qur'aankaas ayaa yaa difdacu naqi maa tanaqiin la sharaaba tamnaciin wala lmaaa tukadiriin intaasuu ku celceliyey intaas ayuu ku celceliyey marka telefoonadan waa idiin furay insha allahu tacaala waa idiin furan yihiin hadda wixii ka dambeeya waad soo wici karaysaan si aan oga qayb qaadan aad uga qayb qaataan bal cashkaan akhrinay wixii laga fahmay oo aan aalaaba aan samayno marka waxaasuu qur'aan ka dhigayo ayuu la yimid intaa kadib saxaabigii jaliilka ahaa radia allahu tacaala canhu waardaah wuxuu bilaabay inuu la colaytamo ninkaa wixii raacana uu maarata u baaqo khayrka ugu baaqo intii diidana intuu gacan oo la tegi kara oo la tago saxaabigaas jaza allahu thumaamata ibnu uthaalin can alislaami waalmuslimiina khayran wa akramahu biljannati alati wucida almuttaquun ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo thumaama ibnu uthaalin dacwada iyo diinta wax inta uu soo gaarsiiyey ilaahay tabaaraka wa tacaalana ha ku casuumo oo ha u karaameeyo jannadiisii uu u magac oo maarata u ballan qaaday ilahay tabaaraka wa tacaala muttaqiinta ilaahayna intaan maaragtay uu jannada ugu deeqay ee uu ku casuumay ilahana kaan ugu daro qisadii ama taariikhdii thumaama ibnu uthaalin walaalayaal oo aan soo koobnay intaasay ku eg tahay haddana waxaa idiin furina telefoonada bal intii fahantay intay ka qayb qaadan karayso inay ka qayb qaataan maxaan kala baxaynaa marka waxaan kala baxaynaa kow islaamku inuu yahay diintii diinu nasiixa diinu nasiixa diin naseexa adiinu nasiixa nebigu asaga lahaa annasiixa qulnaa liman lillahi warasuuli kitaabi waliimati lmuslimi wacaamatihim diinta inuu tahay diin dhimrina ilahay baa wuxuu lahaa fircoon oo ilaah nama sheegtay waxaad ku tidhaahdaan waquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkar oo yakhsha waa kow waxaan ka qaadanaynaa ka mid tahay waxaynu ka qaadanaynaa maxabiis aan lagu tacdin gaal iyo muslim midku yahayba qofka maxbuuska ah inaan lagu talax tegin inaan lagu xadgudbin in loo dhimriyo in la casuumo in la soo dhaweeyo waxaynu ka qaadanaynaa qur-aanka ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xaq yahay wax kasoo haran inay baatil yihiin waxaynu ka qaadanaynaa tolkaaga hadduu qaldan yahayna arrintuu sheegtay ninkaan reer bani xaniifa wey kana waa ilmaadeero rag ilmaadeeraha iska soo horjeedo liajri diin illahi tabaaraka wa tacaala walaalaa kala go-ayay liajri diin illahi tabaaraka wa tacaala nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam tolkii ayuu wuxuu ku sameynaya cunaqabateen liajri diin illahi tabaaraka wa tacaala diintoo maaragtay laga fogaaday intaasoo dhan waa darsiga iyo duruusta aynu kala baxayno casharkeennii maanta thumaama ibnu uthaalin oo maaragtay nacam asalaamu calaykum waraxmatullah nacam nacam jirka usoo laabanana insha allah marka waxaad dareemaysaa sida ay diinteen u tahay diin dhinac walba ka dhisan khaasatan diinteen inay tahay diin qofka xataa haddii uu kugu soo calacalo in nebigu kamuusan argoosan raggii magaalada maka shala ka saara oo 13 sano dagaalka iyo cadaawadda ku hayay inuu haddana ugu bedelay cadowgoodii inuu leeyahay oo ayaka cadow ay u arkayeen ninkii cunaqabateenka saaray inay haddana ka codsanayaan inuu maaragta wax ka bedelo inay ka codsanayaan inuu u dhimriyo inay ka codsanayaan in cunaqabateenka laga qaado nebigana kumuu talax tegin oo muusan diidin dacwadoodii iyo codsigoodii ay ka dalbanayeen uu ka aqbalay asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum asalaam waraxmatullah walaal soo dhawow magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa waan dhowahay walaal magacayga xaliima la yidhahdaa jasaaka allahu khayr wa jasaa ilaahay aan ka abalmariyo eeda laakiin waxaan rabaa tusaale inaan sidan wanaagsan aad uga sheekaysay taariikhda asxaabtiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenu say nasteexo tahay u wanaagsan tahay in dalinyaro jinaas oo kaleeta ayaa bedeli karta inaad qortiin ayadoo ingiliisha oo aad ku faafisiin wadamada aan joogno oo qalbiga diintu say nasteexo u tahay si dadkeena ay sida maanta fokus u saaran yahay diinta islaamka ama dhalinyarada fokuska loo saaro si maaragtay ka bedelan ood u sheegtaan dadkani ma ahan dad islaama ama islaamka shaqo ku leh islaamku sidan u ahaa nasteexadan iyo wanaagan u lahaa sidii uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam diinteenana waa tan laakiin dadkan kale oo diimaha kale sheeganaya ma ahan dad islaama oo sax lama odhan karo marka ma aad samaysaan dadkiina dhalinyarada ee wax bartay maasha allah inaad qortaan buug ood ku daabacdaan iyadoo ingiriish ku baxaysa ood u sheegtaan dadka diintu say nasteexa u tahay si ay u fahmaan waayo in
dadka loogu talagalay diinta inaynu fidino waynu ka mid nahay ilaahay khayra ku soo oo gaarsiiya dadkan aanu dhex joogno ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku barakeeyo xaliima oo naga soo wacday xaggee joogtaa baa tiri birmingham magaalada birmingham naga soo wacday caasimada labaad ee dalka ingiriiska fikirkaaga saliimka ah ee qayimka ee aada u qurux badan waa soo dhaweynaynaa dadkuna waa fara badan yahay wax iskuudiya dad ingiliishka aada ugu mutabaxiriin ku takhasay dadna soomaaliga ku fiican yihi marka anigu qolada waxaan ku jiraa soomaaliya ku fiican marka bal ayaduna fikirkaagana waa qiimeynayna insha allahu tacaala waa fikir saliima asalaamu calaykum waraxmatullah waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekh wa kusilaam walaale soo dhow magacaaga meeshaa naga soo wacays uma anas al denmark kaa soo waca uma anas oo joogto denmark denmark miya ha uma anas ay darsiga ma la socotay insha allah ha waa la socday maasha allah waxaa maanta kusoo biirtay mise intii dowra waa la socotay eemahan yani waana dhegay waan dhegaystaa markaan la kulma laakiin maanta ay horesjiran soo waca okay marka ma hadda su-aal haddaan kaa weydiino ma ka jawaabi karaysaa insha allah isku dayee ilaahay ku barakay ninka aan ka hadlayna magacis ma xasustaa ha usaama bino sib marka la ku celi usaam waxaa tiri usaama bino sayib marka la ku cesho danis kala kusinina uba waxaad tiri sumaam sumaamo haddaa shaashada akhri lahayd waan arki lahayd shaashadaa kusoo qorna ha shaashada alma indhaha ku fiiri sumaama nacam magacaas mar dambe kaa dhimin maanta meel ku qoro sumaama ibnu salim ibnu salim ya nacam hada u maasta marka daariska dambe aan ku siina waagada masha allah maasani dadkaa fara badan insha allah waalaikum asalaam waraxmatullah wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullah aad baan ugu faraxsanahay hooyooyinka soomaaliyeed ee qiirada leh asalaamu calaykum waalaikum asalaam wa rahmatullah walaala soo dhow magacaaga meeshaa naga soo wacays hooyo soomaaliyeed london hooyo soomaaliyeed oo london joogta hooyo soomaaliyeed maxaa nagu beeran tahay su-aalaad ma fikir baad wadaa mise su-aal waxbaa wadi hal su-aal su-aashana weydiin jasaaka allahu khayr waad ku mahadsantay sida wacan aad uga sheekaysa taariikhdii asxaabta iyo rasuulka marka ay weydiin su-aal ilaaha ku barakeeyo ninka la yihaahdo sumaama ibn uthaal oo aan ka hadlayna taariikhdiisa ma xasustaa waxa uu ku xukunaa qabl alislaam dil rasuulku wuxuu calayhi salatu wasalaam ninkii soo qabta ha dilo xukun dila baa lagu xukuma sababtuna maxay ahayd saxaabada rasuulku dhibi jiray calayhi salatu wasalaam aada u maastay si fiican baa uga jawaabta insha allah qof walba waxaa siin hal su-aal si dadka ay maaragtay uga faa'iidaystaan maadsani waxaan u mahadinaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahay subxaana watacaala noo hirgeliyey barnaamijkan quruxda badan ee weliba uu noo hirgeliyey khaasatan ilaahay mahadiisa ka sokow tvgan caalamiga ah calson tv oo bisaraaxa aana wax qarasha aana ku kicin intay barnaamijkan socdo ummadda soomaaliya in loogu faa'iideeyo oo lila alla ilahay ummadda bal diintooda wax badan ha uga dhargaan asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum marka ilaahay baan ku mahadin nacam asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum walaale codkaada kor u qaadaana maqlays waxaan codsana qofkana soo waco inuu iska damiyo ama iska gaabiyo t v-ga si aysan labada cod iskugu dhicin marka walaalayaal barnaamijkan ujeedadaan ka leenaa waxay tahay in dhallinyarada soomaaliyeed hooyooyinka soomaaliyeed wiilasha soo kacayo gabdhaha soo kacayo ee wax badan aan ka ogaano diinteena qaaliga inay tahay diinteenu diinu salaam waa run hooyada hadda naga soo wacday birmingham waxay tiri maxaa loogu bedel waa english xaqiiqatan fikirkaas waa soo dhaweynaynaa waana isku dayi doona inaan la kaashano dad waayo luuqad marka luuqadka lagu bedelayo luuqada hadda aan isticmaalo luuqada suuqa waay luuqad marka luuqadka lagu bedelayo waxay u baahan tahay aqoonteeda dhammaystiran iyo in dadka laga dhaadhiciyo marka ragga english ku hadlo maaragtay aada ugu fiican inaan duruustan la kaashanaa isku day doonaa oo dhallinyarada loo qaybiyo inkastoo aan isleeyahay barnaamijkii keliya ma ahe barnaamij diiniya jiro oo aniga iga sii wanaagsan oo maaragtay waxa aan gudbiyo wax kasii wanaagsan gudbiyo laakiin waxaa laga yaabaa in ayagana dowrkooda uu dhiman yahay oo weli ayna shaashada soo fuulin laakiin ay local ay ka dhigeen waqtigu aada yahay oo aada ugu xumahay waxaa idin leeyahay insha allahu tabaaraka wa tacaala waa inu kulan kale subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسم الله عفوا النبي عليه الصلاة والسلام إليه عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ النبي عليه الصلاة والسلام إليه عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين
عضوا عليها بالنواجذ وحيدون كل ما لي نبي عليه الصلاة والسلام سمعين سمعين عليه الصلاة والسلام وآه إله سبحانه وتعالى وفكسوا دجي وأسلف فعلا نوتسي يقول.